kusoo dhawaada warka galabnimo aacalan sida midiga fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar gmail ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ee fadeexad kusoo baxday madaxweyne farmaajo oo gacan yarihiisa u magacaabay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka 2021-ka isla markaasina shuruudda ku xiran ayay tahay qofka xil haya inuusan guddiga ka mid ahaa karin hase ahaatee gacanyaraha madaxweyne farmaajo ayaa lagu soo daray inuu doorashada qayb ka maamulo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shaaciyey xali liiska guddiga doorashooyinka federaalka ee 2021-ka oo kale ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka qaranka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka kooban 21 xubnood waxaana lagu dhex arkay gacanyarihii madaxweyne farmaajo oo hadda ku magacaabnaa xilka agaasime ku-xigeenka xilka sii hayaha ee madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed oo horena u ahaa afhayeenka madaxweyne farmaajo arrintani oo hoosta laga xariiqay ayaa soo baxday iyadoo aan la shaacin inuu xilkii hore iska casilay ama laga qaaday taasoo ka mid ahay shuruudaha xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka waxayna caddayn u tahay sida madaxweyne farmaajo oo u doonaya inuu saameyn ugu yeesho doorashada soo socota dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo ayaa intii ay xukunka timid waxay dadaallo ugu jirtaa inay soo saarto maamul goboleedyada taageersan oo qaarkood awood loo adeegsaday sida galmudugii koonfur galbeed iyadoo hadda ay soo shaac baxday inay la wareegayso guddiga doorashooyinka 2021-ka ee qaranka agaasimenisa fahad yaasin ayaa horey xoghayntiisii iyo xubno kale oo u dhow oo ka mid noqday guddiga doorashada maamul goboleedka hirshabeelle oo dhinaca kale doorasho deg deg ahay ka socota oo ay saameyn ku leedahay madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasina gebi ahaanbo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanadaba ka socda filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee cabdinuur ayaa iminka waxa uu doonayaa madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasin maadaama qaraabo uu la yahay gacanyaraha madaxweyne farmaajo in doorashada qaranka ay saameyn aad u xooggan ku yeeshaan dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo ku dhawaaqay guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa maanta magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi kadib wareegta uu soo saaray guddiga uu ku dhawaaqay lafta gareen ayaa ka kooban ilaa 3 xubnood waxaana 3 ka mid ay yihiin dumar sidoo kale guddiga ayaa waxaa lagu soo biirin doonaa 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka sida lagu sheegay qoraalkaasi waxaa sidoo kale guddigani oo arrimaha doorashooyinka kala shaqayn doonaa guddiyada xalay lagu dhawaaqay ee doorashada 2021-ka dhismaha guddiga ayaa wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii horay looga gaaray doorashada ee ka dhacay magaalada muqdisho soomaaliya ayaa dhowaan isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo horaantii bishan si rasmi ah ugu bilaaban doonto dalka guud ahaan dhinaca kale galmudug oo qaaday tallaabo jawaab u ah weerarkii lala beegsaday qoorqoor wararka ka imaanaya gobolka galgaduud ayaa sheegaya in saaka ciidamada dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen deegaano ku yaala duleedka magaalada dhuusamareeb ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhan ahay dagaalyahanada kooxda al-shabaab oo si dhuumaalaysi ahay mararka qaar ku yimaada duleedka caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada oo isgarabsanaya ay gaareen deegaano dhaca bariga dhuusamareeb oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus ujeedka howlgallada ayaa waxaa lagu sheegay kuwa lagu sugayo amniga sidoo kalena looga hortagayo weerarada al-shabaab ka soo qaadaan halkaasi dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay bilaabeen galmudug ayaa ku soo aadaysa kadib weerarkii hoobiyyaasha ahaa ee 2 bishii lagu qaaday diyaaraddii siday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor oo ka soo duulay gudaha garoonka dhuusamareeb si kastaba al-shabaab ayaa bilihii u dambeeyey kordhiyey weerarada ay ku hayso magaalada dhuusamareeb oo horay uga saareen ururka ahlusunna waljamaaca iminka hareeraha dhuusamareeb ayay joogaan ururka al-shabaab xog xasaasiya dagaalkii cali guudlaab iyo sanbaloolsho ugu dambeyntii xal laga gaaray wararka naga soo gaaraya magaalada jowhar ayaa sheegaya in xal laga gaaray dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey taliyihii hore ee nabadsugidda soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe iyo kusimaha madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe labada siyaasi ayaa isku hayay arrimo dhowr ahay iyadoo xitaa dhowaan waraysi uu bixiyey sanbaloolshe uu shaaciyey in ay og yihiin awood uu cali guudlaabe u sheegtay waare iyo cusmaan barre isla markaasina jowhar u afduuban tahay guudlaabe madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa lasoo sheegaya inuu xal ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee guudlaabe iyo sanbaloolshe ka dhex jiray
beesha xawaadle oo san baroorsha ka soo jeeda weli kama aysan rajo dhigin inay u dagaalamaan madaxweynaha Hirshabeelle walow beesha abgaal ay filla Soomaaliya la rabto xilkaasi sida wararku ay sheegayaan Shariifka ayaa doonaya inuu hantiyo wax walba oo keeni kara isku soo dhawaanshaha oo la xaliyo beelaha wax tabashada wada isla markaasina Hirshabeelle caafimaad qabta halkaasi ka soo ifbaxda dhinaca kale soo Shariif ayaan ku jirnaa xog xasaasi ah Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo Johar u jooga inuu laba arrimood mudkood soo xaqiijiyo madaxweynaha hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaana wafdigiisii ka mid ahaa taliyihii hore ee nabadsugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo siyaasiin kale oo ku jira wasiirkii hore waxbarashada oo asna ka soo jeeda beesha Xawaadle wararkan helayna ayaa sheegaya in Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu Jowhar u joogo in la qanciyo beesha Xawaadle oo diidan doorashada Hirshabeelle iyagoo ku doodaya in la duudsiiyey xuquuqda ay lahaayeen ka hor inta uusan Muqdisho ka bixin Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxa uu la kulmay ugaas Xasan ugaas Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha Xawaadle sidoo kale ugaaska ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo waxa uuna la wadaagay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo Sheikh Shariif calan sida media ayaa xuk ku heshay in Sheikh Shariif uu Jowhar ugu laabtay in madaxweynaha uu ka yimaado Hiiraan gaar ahaan Xawaadle ama ay caasimada loo wareejiyo Hiiraan si loo ilaaliyo nidaamkii awood qaybsiga Hirshabeelle ee hore lagu heshiiyey warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe ogolaaday inuu ka hor tartanka madaxweynaha isla markaasina uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka halka wararka kale ay sheegayaan in Xawaadle ogolaaday inuu qaato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimada maamulkaasi weli ma jirto faahfaahin hino rasmi ah oo ay dhinacyada soo saareen hase yeeshee waxa isa soo taraya wararka safarka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu Jowhar ku joogay isla markaasina hubaal waxa ay tahay halkaas in wax uun lagu qancayo si kastaba ha ahaatee shalay ayaa la doortay gudoomiyaha baarlamaanka isla markaasina inta madaxweynaha la dooranin ayuu waxa uu doonayaa Sheikh Shariif Sheikh Ahmed beesha reer Hiiraan ka soo jeeda in uu ku qanciyo caasimada iyo madaxweyne ku xigeen ama madaxweynaha ay qaataan si kastaba ha ahaatee Hiiraan ayaa iminka qaadatay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya halka doorashada madaxweyne inahani hadii abgaal ay qaataan isla markaasina lagu heshiiyo in caasimada loo raro gobolkaasi Hiiraan dhinaca kale maxay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo safiirka Talyaaniga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Cismaan Jayte oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ee Alberto gudoomiyaha Cali Jayte oo shalay gelinkii dambe ku laabtay magaalada Baladweyne kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta biyo xireenka magaalada Baladweyne oo mashaariicda ay fulinayso dowladda Talyaaniga si loo yareeyo khataraha fatahaadaha ee wabiga Shabeelle ku sameeya halkaasi sidoo kale Talyaaniga ayaa ballan qaaday in bisha November 2020-ka gudaheeda ay bilaabi doonaan biyo xireenka Baladweyne dayactirka jiinka iyo kanaalada wabiga Shabeelle isla markaasina injineero la geyn doono halkaasi dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Talyaaniga la saxiixday mashaariic lagu dhisayo biyo xireenka Baladweyne waxaana mashruucaasi uu isugu jiray dhismo biyo xireen iyo dayactir iyadoo 6 milyan oo euro ku baxayso mashruucaasi si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacagtaasi iminka kala saxiixatay isla markaasina November dhexdeeda ayaa la rajaynayaa in halkaasi ay tagaan wufud